nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, laba arin qof ma sameeyo ilaa jannaduu gala, labada arinna way fududahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Haddaba labadaas arin oo nebiga inoo sheegay fududahay, jannadana lagu galo maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin la wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, dadka badi u baahan yihiin janna lagu galo. Cabdullaah bin camar radi allaahu canhuma wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, khislataani laba arrimood, laa yuxsiihumaa rajulun muslim ila dakhala aljanna humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaas arrin way fududdahay, laakiin dadka ku camal falane way yar yihiin. yusabbixu dubra kulli salaatin cashr, salaad walba wuxuu subxaana allah leeyahay gadaasheeda toban, wuxuu alxamdulilah leeyahayna toban, wuxuu allaahu akbar leeyahayna toban. cabdullaahi bin camar wuxuu yihi, waxaa arkay rasuul sal alay slam faraydihiisa ku xisaabaya, wuxuu yihi toban iyo toban iyo toban. salaada subax gadaasheeda soddonaa leedahay, duhur gadaasheeda soddonaa leedahay, casr gadaasheeda soddon, maqrib gadaasheeda soddon, cishana soddon, shan soddon ku dhufo waa boqol iyo konton. rasuulku wuxuu yihi boqol iyo konton afkay ka tahay, laakiin ilaahay agtiisa waxay ka tahay kun iyo shan boqol. kadib tan labaadna waxaa waa habeenkii markaa sariirtaada seexatid waxaa leedahay soddon iyo saddex subxaana allah, soddon iyo saddex alxamdulilah, soddon iyo afar allaahu akbar. wuxuu yidhi intaas waa boqol afkay ka tahay, laakiin ilaahay agtiisa waxay ka tahay kun. nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, faayukum yacmalu fi lyowmi alfayni wakhamsamiya, yaa waaye qofka maalin walba shaqaysan karo laba kun iyo shan boqol oo ajir. saxaabadii inay yaabtay waxay yihiin, yaa rasuulal kayfa laa yuxsiiha, hadday saan u fududdahay qofkeena siduusan u xisaabi karin, siduusan u sameyn karin, siduusan u awoodin. rasuulka wuxuu yidhi, qofka markuu salaada galo shaytaana u imaana wuxuu yihi kan iyo kan iyo kan si uu xasuusinaya. salaada markuu ka baxa wuxuu yihi istaag istaag istaag, ninka horyo ku istaaga. markuu sariirtiisa yimaado raba inuu seexdana adkaarta akhristana sheekuu xasuusana sheek kalu xasuusana sheek kalu xasuusina ilaa uu ka siixiyo. xadiidkana waxaa soo saaray alimaam ibni xibaan, sheekh albanina saxiixuu ka dhigay. haddaba walaale, su-aasha meesha taalla waxaa waaye, waxaan saan u fudud oo kulli haddii la isku dira laba daqiiqo aan kaa qaadanaynin, saddex daqiiqo, afar daqiiqo, shan daqiiqo, qofka ugu islowsan shan daqiiqo ugu badnaan ay ka qaadanayso oo laba kun iyo shan boqol ajirna lagu helaayo, jannana lagu galaayo, maxaan u samayn la-nahay? jawaabteedana adigaa lagaa raba, waa inaa shaytaanka la dagaalamin. rasuul sala alay slam wuxuu yidhi, waa camal fudud, dadka badina ma sameeyaan, dad yaraa sameeya. waxaa ku talagashay inaa ka mid noqotid dadkaas yar oo sameynayo maalin walba laba kun iyo shan boqol ajir meel dhiganayo, jannana ku galaayo. ilaahi subxaana watacaala ha noo fududeeyo, aamiin dhaha. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum, ha iloobin khayrkan inaa walaalaha kale usii gudbisid. waxaan rabaa kilibkan inuu guri walboo muslim karo sidii laaga faa'iidaysto, qof walboo maalin laba kun iyo shan boqol ajir iyo janno yaa heli karo, qofka heli karo waa yaryahay soo maahan. waxaan jeclaystay khayrkan inaa idinla wadaago, adigana bakhiil ha noqonin, walaalahaa kale la sii wadaag, ama adiga xifdiyo afka aga sheeg, ama kilibkan uu gudbi sida kuu fudud samey. baaraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.